dadka Soomaalida ayaa ah dad badan kood ka soo jeeda reer miyi ama reer guura, waxana dhaqan ahaan ay ku faanaan geela iyo dhaqashadiisa. Geela ayaa ah hanti lagu bixisho ka Soomaali ahaan magta iyo gashiga la kala galo. Sidoo kale waxaa lagu bixiyaa gabdhaha laysa siiyo ama kuwa lala baxo. Tira ahaan geela gabdhaha laga bixin jiray waayadii hore ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa 100 geela iyo qori iyo faraska oo dheera. Haddaba dhowaan ayaa waxaa waddanka Australia lagu laayay geel aad u tiro badan, kaas oo inta badan Soomaalidu ay hadal hayeen, waxana uu saameyn ku yeeshay dadka Soomaalida. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada dhaqanka Soomaalida ku faana soona bandhiga inta badan oo ku metela riwaayadaha iyo wacyigelinta bulshada uu ka murugooday sida geela loogu leynayo waddankaasi, isagoo sheegay inuu og yahay inaanu ahayn geela kan la leynayo geel ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waa kan Cabdishukri Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Dhunkaal, inta badanna dhaqanka Soomaalida soo bandhiga kuna wacyigeliya dhalinyarada isagoo ku metelaya riwaayad ahaan iyo wacyigelin. Wuxuu nooga waramay saameynta uu ku yeeshay geela lagu leynayo dalka Australia, waxana uu sheegay inuu tacsi u darayo geeljirayaasha Soomaaliyeed oo ka murugoon jiray marka hasha ama awrka uu dhurwaa ka cuno. Dhaqanka haddaan u gudagalo iyo qaabkaan u jeclahay inaan u ololeeyo inuuna farahayaga ka bixinaan u jeclahay waxaa ka mid ah, dhaqanka haddii la waayo dadkii waa la waayaya. Dhaqanku waa nolosha iyada inuu yahay oo lafdhabarta iyada uu yahay baan aaminsanahay aniga Cabdishukri ahaan. Dhaqanka haddii qofku uu dhaqankiisa ka tago, afkiisa uu ka tago, diintana uu ka tago, qofkaasi meeluu ku tirsan yahay iyo ciduu yahay midna lama garanayo. Haddii dhaqankiisa uu haysto, afkiisana wuu haysanayaa, diintiisana wuu haysanayaa. Marka sidaasaan u jeclahay inaan aniguna dhaqankayga ku adkaado, dhalinyartana aan ku baraarujiyo meel kastana aan la istaago. Waa gartay waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay waxaa ka mid ah geela oo inta badanna ah muruqa Soomaalidu ay ku faanto. Muddooyinkii dambe dalka Australia waxaa lagu leynayay geel weliba diyaarado loo adeegsanayay. Sida u arkaysay adigu? Waay aad baa naga xumaaday. Waxa hadda tignolojiyadana na gaarsiisay iyo muuqaalada lasoo duubayo meel walba bara kasta ama meel kasta oo bulshadu ay wax ka akhristaan mareegaha lasoo dhigo baa nagu soo cusboonaaday. Nimankan weligoodba geela way leyn jireen oo xeer geelba ma yaqaanaan. Aad baana uga xumaado markaan arkaba diyaarad duul maraysaba waan iska gudbinayay muuqaalka naxdin aan ka qaba awgeed. Waa gartay horta taasi waan dirayaa oo geelayda iyo af garanayso Soomaaliyeed meel kasto joogaan intaa ila damiirkaayo ka naxday waa uga tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay geelaasi sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, waa geel qolaan aqoon u gacan galay baan leeyahay. Dabargooyisa la dabar goynayana aad baa naga xumahay. Midda kale aan leeyahayna waxay tahay baadinimaan lahayn bay ag joogtaayo ma garanayaan qiimaha annaga uu nagu leeyahay. Diiniyana dee waa ilaahay baaba yidhi ilal ibni kayfa khuliqat, sidaan u samaynay bal eega buu yidhi. Waa gartay aniga intii aan ka soo gaaray oo dhaka maqal aan ku arkay iyo intii aan arkay gabadha geela laga bixiyo gabadha kale way ka duwanay. Gabadha geela laga bixiyo waa gabadh qaaliya, gabdhaha kale ka qaalisan waxaa looran jiray 100 halaad iyo qorigii iyo faras baa laga bixiyey baa looran jiray, gabdhaha kale way ka qaalisanayd. Hadar dhow way soo gaartayo xaragaa la yiraahdayo yarad baa la yiraahayo gabaajigeedii baa la weerin jirayo, gabdhaha kale way ka qaalisanayd. Laakiin waxaa jiray gabdhahan intaasba laga bixino oo ka duwan iyagoo ximaamad wax ku jiraan la aqoon la isdhaafsado oo gabaati ah. Laakiin geel markii la yidhaahdo gabadha geel baa laga bixiyey khatar ba ahayd, waa la isweydiin jiray anigoo gabdhaha kale maxay dheertahay sidee bay tahay, waa la isweydiin jiray baan ku yidhi. Adigii geelaanna soo raacayna gabadhaas aad uga samri jirtayo intaasoo sano soo dhaqaaleynaya intaasoo wiil aad ku weyday. Soomaalidu waad ogtahay geela way kala dhacaan, way isku dilaan,
nimba wuxuu ku leeyahay nin aniga xashaas gaajadeeda inay caawa gaajato iyo in nin iga dhinto in nin iga dhintaan baan awoodaa iyada gaajadeeda awgeed. Waa gartay marka geela wadankaasi lagu laynaayo maadaama uunu dalka Soomaaliya joogin saameyn ma ku yeelan karaa dadkii geela gabdhaha ka bixin jiray oo gabaatiga u bixin jiray? Horta meesha ugu laynaya way naga fogtahay waa maraakiibta inuu haday gaarto waa doonan lahayno halka horta waa ka soo daldalan lahayn laakiin nasiibxuma ma gaarno. Saameyn uu nagu yeelanayaayo dee waad taqaanaa walaal qaali, aad baad u garanaysaa, wixii baad garanaysaa, wuxuu gooyaad garanaysaa, waxa uu yahay baad garanaysaayo, magti baa lagu kala qaataayo, godob jirki baa lagu kala qaataayo, ayagoo asagoo dhan baa wuxuu nagu yahay agtanyada dheeman iyo lul waa nagala qaalisan yahay, waa gaajidkaa rarno, saameyn waa nagu yeelanaya, geel baa la laayay baa saameyn nagu yeelanaysaa, saameynna nagu yeelan mayo ka la laayay kii anagu aan dhaqanayna maaha, laakiin waa geeli cascasaayo sharafta badnaa wey wax la laynayo. Saameynta lagu yeelanayo geelayaga geel lamidaa la laynaya oo wax laynaya nimana aqoon u lahayn, saameynta lagu yeelanaya waa taa keliya, laakiin dhulkayga haddii lagu layn lahaabu saameyn lagu yeelan lahaa. Horta laysma feerdhigi karo gabdhaha haatan waa gabdhihii ayeeyooyin waxa u ah ama hooyooyin oo ah kuwa geela laga bixin jiray, haddii ayadu ay ceeb u aragto dee hooyadeed baa laga bixiy oo ayadeed baa laga bixiy, gabdha haddaana halmar laftigay u kabto gumaysta lagama bixin jirina taasa ku talagala waa garta. Sidaasaan leeyahay marka geelu geel xoolo kuma jiro oo gabayo laga tiriyo waad aragtay, maamaayada Soomaalidu adeegsadaan geelaa u badan, gabayada geelaa u badan, magta geelaa u badan, dagaalka geelaa u badan, dee waad aragtay walaalo. Waa gartay ugu dambayntii maxaa leedahay? Waxaan leeyahay geelaasna horta samir iyo imaan allah naga siiyo, geel jirayaashana mar kalaan tacsiir u dirayaa geel jirayaasha xeerkay geela wax ka yaqaana, nimankaas haddii afkayga loo turjumo kay ku hadlaan loo bedelana xooran lahaa, war geela raggilaha waa soo socda marna waa nali ka soo raranayaa laynta ka daaya reer Australia baan radio deljir u marin lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxbaraha bulshada la isku dhaafsanayay sawiro iyo muuqaallo laga soo duubay geel lagu laynaayo dalkaasi kaasoo loo adeegsanayo diyaarado iyo hub. Fadma Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.